كان دين عائية مصر وزير كوزارة عدالة حكومة فدرالة الصومالي يفدي هجامين يو أي جاري مقالة خيرة حرمت ودن كمصر وحركة سكوسو دوي سفير كدل كصومالي مصر يحاول ودنك تسن سفارة الصومالية وزير كوجيت كصومال كيس مصر وحوها كقيب قال كشركة وزيرة عدالة جامعة عربتها كل كيس صدر يتضرب أيوك قيب قال أهرمها وين وحيا هاين هب كهنان كعدالة الله حوجين كرو سيد دب عن دول دريلا يضروفها هجر الله وجود بكرو kaas waxay ku soo bandhigtay in iyadu sanadihii ugu dambeeyay horumar ballaaran ka sameysay sida wasiirka uu qiray sidoo kale arrimaha la dagaalanka argagixisada maadaama Soomaali uu ka mid yahay dadka la dagaalamay argagixisadana ay safka hore kaga jirto wadamada oo dabcan u diyaarsan inay wax badan ka qabato wasiirka ayaa kulankaasi markii uu soo gabagabeeyay kadib si kooban saxaafadda faafay uga siiyay nuxurka kulankaasi iyo waxa uu darnaa waxaan xalay soo gaarnay magaalada Qaahira ee dalka Masar حقيقي سي ماركتا شرف له ايال لوغو سو دوويي غيدهان دولتا مصر iyo safaaradeeni qaahira safiirkeeni ilyas iyo tiimkiisi ayaan soo dhaweeyay een maanta waxaan ka qayb galnay shirkii aan u nimid oo ahaa shirkii 37aad golaha wasiirada jaamacadda carabta oo lagu lafaguro arimo aad u muhiim ah sanadkan waxyaabaha laga hadlayay waxa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada waxa kale oo ugu muhiimsanaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo umuuro kale oo muhiim ah oo dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladaha carabta muhiim ah wuxuuna ku soo dhamaaday si jawi fiican ah annagana waxaan soo bandhignay ka wasaaradda cadaaladda ahaan guulihii aan ka gaarnay intii muddadii aan joognay arrimaha dalanka musuqmaasuqa haday ahaan tahay shuruucdeedii gudiyadeedii la dagaalanka argagixisada oo Soomaaliya wax weyn u ah oo muhiimad gaar ah u leh maaragta maadaama annaga aan ku jirno dowladaha la dirira argagixisada iyo maaragta guulaha guud ee dowladda Soomaaliyeed ay dowlad wanaaga ka gaartay ayaan ku soo bandhignay ilaahay mahadiisu waxa ah in maaragta qaraaraadka soo bixi doonaan mustaqbalkana wax weyn ka tari doonaan shuruucda hadda laga hadlay qaarna waxay u baahan yihiin in la lafaguro oo dowladda Soomaaliyeed waxay ugu aadan laftarkeeda ay maaragta ka baaran degto waa qaar horay loo ansixiyey oo maaragta Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar faafayeen kooban ka bixinayay kulan uu Soomaaliya ku matalay oo uga qayb galay halkaas kaas oo ahaa kulanka wasiirada cadaaladda ee jaamacadda carabta oo dabcan xoga kala duwan oo xagga garsoorka tayada iyo hanaanka hufnaanta hay-adaha lagu soo bandhigay waliba Soomaaliya waxay sheegtay inay aad waayahan ugu foogan tahay la dagaalanka musuqa iyo wax isdabamarinta intaydaan qodob kale eegin bal mowgow kusoo wareejinayo mowgow Soomaaliya markasta oo warbixinada hay-adaha dabcan ay soo saaraan waxaa lagu eeday inay kaalmaha hore kaga jirto xagga musuqmaasuqa dowladda markasta waxay sheegtaa inay mar walbaba horumar ka sameynayso dabcan la dagaalanka musuqmaasuqa yay tahay cidda baanta sheegaysa labada dhinacba dabcan warbixinada ay soo saarayaan dee dadkan qaabilsan dabagalka arrimaha musuqa oo dalalka inta badan qiimeynta sameeyay ka jiro ayay cadeynayaan dowladda lafteeda dadaalkaas la mid ayay wadaay oo ah in dal burbursanaa 30 sano oo hantidiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixii kaabayaasha dhaqaalinta ugu muhiimsanaydba ay burbureen oo ay dad si gaara gacanta ugu galeen muddo ayay iska qaadanaysaa in wixii dib gacanta dowladda lagu soo celiyo barti loo baahnaa lama taagna laakiin waxaad moodaa dowladba dowladda ka dambeyso meeshii shalay la joogo meel ka duwan in maanta la joogo marka dowladduna dadaalkeedii wadaa hay-adahana dee waxaa marar qaarkood dhici karta dal ahaanba lagu aqoonsan yahay Soomaaliya waa dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka adduunka waxaa sida lagu cabirayaa ma aha in dalkaagu dagaal ay ka jireen oo hareeyeen oo aad waxba qaban karin waxaa lagu saarayaa cabirkii Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti oo nabada la saari lahaaba aadna lagu saarayaa sidaas darteed baa marka iyagu waxa keliya muhiimadda saarayaan 2 million oo sanadkan soo gashay ama 2 million oo 2 bilood laga kasoo xarootay Muqdisho dekadeeda ma kuwada baxday meeshii loo baahnaa mara qaarkood dee wax badan oo isdabamarin way dhacaysaa marka cabirka ay dowladda Soomaaliya hadda wadato waa in meeshii hore meel ka baxsan hadda joogto musuqmaasuq la'aanta dalku ma aha laakiin reedka ayay wax ku cabirayaan oo ah
إن جبهان بدلكم مسماسو كجرو طبعا وحاسلية هاي وربحنا أي دولتنا أي شيء سايته مسماسو واجرة لكن أدنى وحاجة تسوق كمشي بالعرانة لجاري دب وسوق كمشي وكنه ما هو هذا قوة من حوالين فرماجو بري والله دور شذا كوتشري قد بدو حاجة طبعا كهر دور شذا المشرحين تلقاربوا إن كجدان برامش برامش ياسفيد كودا مقرش هوليد كودا فما أدري حوير طبعا عبنا وتهاي أنه ودل غنيء أنه ودل نعاس وحنا هاي إن الدولة لها هرمري حقة هفنان تيدها فنان تمرك قال أن طبعا لم نقرن وريح سوقاتي دم بسوقاتي إلى يوم أنت نسمالي هل كي هل كتير يسون بيد طبعا تشوكتها مع لبده مهجمياش ويا مس دلك أيات شو مال أنا قصو الله ممكن لا هذا نعم طبعا ارتوح أقوم يمسنا إلا فهمها بقيت هاي دتك السياسيين تيجوا سومالي كلي بقى هين مركب وربائن وحكم ضل وقبته أما وربائن لا ظهرته وشيء أنت هسوي قذب أولي هاي وحنقبنا ياكن وحنقبنا ياكن وحنقبنا ياكن وحي وده طبعا لما وضع قبنا كرو لكن وحبا أنت هاي إن الأركتيدا عدو تغيران عدد كي بنكرتو وحين في الماجد طبعا الأركتيدا سوقوا وين وحكم ده هين المصماس وخلاص دجال دانو إنه الشباب ده كحرين دانو وحيابها هو وينه طبعا لقوا دورته كم ده هيدا ضد كسوام على دمر كل دورته أي وذا كعين أدنى محمد ده سدي وسوي شيء جاي سكت بدل اللي بيشي معه مرك ضد كأرما سوامالي فلانقية هذا أمن النقطة هذا نقال النقطة وحليه ماذا هو ينهو سر رسمي حالات الرسمي جاي كجر تقول هذا ذلك كم ورقة من السجع ربيتان كيسي يأودي وصلها والغبار يسعى يوحي سجك نحجوه هاي كله وشيء مرك وحفزك وتري يورك وشيء لا ذيك على النقطة طبعا أو ده مرة غاركود هداد إماتو مال سك حد تاعن وزير كماليد طبعا با رجع صار صاروا يلي سك حد نجونا مال طبعا سك حد تعلق دلكي وجبهان بنغاليسي وسن سو سنين وحيابا هو وين مزوماس وغير نغلا دلكو وهاصل قال واحد كم ده ده وزارة جارة لا ده الدخل ورولن أما ماليد ده هالنقطة أما وزارة جارة وزارة الدخل اللي يدها هالنقطة عن شو رأي واحد شخص dalka Soomaaliya shan maamul goboleed oo jira lix maamul goboleed ma Soomaaliland marka lagu daro oo iyadu dabcan madax banaani sheegatay mid kasta ay dhaqaaleheeda iyo wax dekedaha ay maamusho garoomada ay maamusho wax kasta maamul kasta isaga si gooni ah wixii uu qaadanay ma jirta marka dhaqaale mideysan dawladda Soomaaliya waxa kaliye ee hadda ay gacanta ku hayso oo waliba iyada lafteeda laga yaabo inay wax ka sii bixiso waa magaalada Muqdisho canshuuraha ka soo baxday dekedda noqotay haday garoon noqoto iyo haday ganacsi kale caadiga noqoto marka sidaas darteed waxayna farmaajo dabcan waxay u badan tahay markuu meeshii miday iyo warkii uu shala sheegay inay aad u kala fogaadeen mar qaar kooda dad warkaagu horeeyo ficilkaaga dambayay ma gaaray hadaa sidii aad shala wax u sheegtay aadan u qaban marka dabcan wararku iyo dadkan falanqeeya dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa dalka jira dabcan waxa kowka ah in xaaladda dalku iyo nidaamka dawladnimada Soomaaliya aysan fadhiisanin oo maanta wasiir si caadi ah loola xisaabtami karo dhaqaalaha soo xaroodana aan la ogeyn waxa inta badan la isweydiiyo ama la musuqmaasuqana ay tahay lacag beel caalamka imaatay marka inta lacag beel caalamka imaatay de wadanka lagu maamulayo musuqmaasuqana uu socon maxaan wax istaa marintuna uu socon inta badan hadda waxa moodaa gudiyadii oo madaxweyne farmaajo baarlamaankuna ay ansixiyeen ama golaha wasiiraduna ay ansixiyeen madaxweyne farmaajana dabcan uu saxay inay shaqeeyaan ama musuq ka shaqeeyaan way joogeen ilaa haddana talaabo ma qaadayaan ولما عدا صوابه أي أفرديان أو عدين إنسان إنسان تلاعب قاد كريم أو إنسان له حساب تمي كريم ما عنده حذرة هذا حزوز الطب هنتلوره بجودة قرنك وحصوص عري وربحنا وحفزك مذحونها في الصومالي والعاج استعمال شيء حفزك الوزارة العاج استعمال وزارة قيب طب أو حصل إن الشيء جيو إن إنسان عدين العاج هنمشي كبحر إن عبحر ولا جيدة لكن ماشي رادرة عيلة كبحر لما يقال طبعا حاسلية هاي مش أي دب كتير وحى وهاي النظام كولي وصل نوفر السنة دلك النظام كدولي جها وصل ولي سلك أقول لك أن تحسن أي كيني كرتو إن علا لحساب تمي عدي وحلا حساب تمي لهاي أي سنة إيمان أي سنة